السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي ولا ليه يقالي أصحابتي تشرفت له وولاشين إلفيس إي مركلة جنرال كايقا داو نيسان وإلفيس فاملي جنرال أي ولا ليه يقوق روح ذبذن أد أيان ذين جعلها إله سبحانه وتعالى ها إذن إلاليو إله إنها إذن حفظو إله إنها إذن بركة يومين والبوت كسوغنتين كما ندال إنها إذن مهد عليو الله سبحانه وتعالى ها إذن كأجر سيو داو شدينا لايكتينا شيرتينا كومن تيجي نقرح ذا بدن إلا سبحانه وتعالى هايدن كأجر سيو إن دقنين ولا ليغا هل كان وحرم ما أنت إنا كل هذا إن قبضه ولا له نه ويعني هذه أفيرس رقن هان دينيا وح والبا وح إيه سمينا يان رقن إيه دين منا أنا كو عنين إن قبضه سوى ولا لهن إن أنا جو كل هذا ولا لهي وهبرير برونا هاي هوي ذو ذو كلا ناي هوي أونو كون كرا وحول بأيان أونو كون كرا إن إيدا أونو كون كرا وحرب قبر رسول الله هي إن سوى نفسن هل كان أقوله هلا قبر وحال يرادة كوين عنب أيا لي رادة قبر نوحال يرادة مسوال أيا لي رادة لا وضع قبره إلى سبحانه وتعالى وحن أوي دينيا قبر داس إنه ربي سوى هنونيو وهداي إلهي إلهي الرحمن كقصود جيو ayaan gabdhahaas ilaahay u weydiinaya waxaan ilaahay u weydiinaya gabdhaha dhaqankoodii iyo xishoodkoodii ay lahaayeen in ilaahay subxaanahu ta'aala garansiyo ma ahan inay jaahilan yihiin famisa wan arkaani ayaga quraan la akhrinayo siiba canab kubi wan arkay ayaga quraan akhrinayso in jaahilin ma ahan in mideeda kale to anaga hadaan nahay Soomaali mid ayaa naga qarsoon qofka insaanka oo bil aadanka ah قف جعل هرت مجرو إنه فحشاء يحمات يدل إنه قف إنه سما يجعل هرت مجرو قف والبها ضد أركي سام بلشدة عن كل إحنا الله وجودان ضد باب مسكحيا وحوجارين ضد باب بروبلم وحوجستان ضد باب أنت ضد عيان أيجوا قمن هذا أنا عيدي بالآن كاس أي عيان أي بروبلم كسي أبورته يدباتو أي واحد أركي قبل اللي رد عن الكوين aan dad badan oo rag iyo dumar leh oo caayo oo aflagaadeenayo ayaan arkay in adiga aflagaadeenayo iyo ayada Allah subhanahu wa ta'ala wuu simantihiin inay ayada ilaahay kaaga dhowdahay iyo inaad adiga u dhowdahay adiga ma kala ogid inaad ku dambaabto oo ku xad gudubto oo aflagaadeeso oo caydo waa khald maxaa ku caayaysa waxa kaaga filan walaal ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baq ilaahayna ka xishood إس أستر ولا لي معاني إس أستر إنت أوكلي أياك أغفلن هديك أقضته الحمد لله هديك أقضن ويدو الشكر لله رب العالمين ما المال ما هكما ذا إياك لعدونته وإلهي هدايك سودجيو دل أياك كحما وبالدين تكبحي أياك الدين تذوي هستاني دل أياك كحما ودين تكبحي أياك دب أصول الله بطيو الله سبحانه وتعالى أطوبت كيني الله نو أقري إني توبت كينان qofka islaamka ah inaan waanino oo wax u sheegno oo u maxaadareyno waa la gartay laakiin anigu ma fahmin aflagaadada meel ay ka socoto ma fahmin raayida ma fiicno wallahi raayida ma fiicno dadka xataa had waxa jirto qabaail qabaail dadka xataa marka isu dirirayaan habaarka iyo ayda iyo nacalada intaba waa la reebay dad islaam horta isna xaladeynaya wax qurux badan maahan waa wax xun oo wanaagsanayn وحفي عنا ماهن قبل لي هذا مزوال كذلك سيدوك ليتو إلهي وحن أوي دينا يا حنون إلهي وحن أوي دينا يا داع عديسة إلهي وحن أوي دينا يا هداية من الله هي إنو كسو دجي الأبداس كبدو إن الله سبحانه وتعالى أوي دينا يا ويوين أيا إذا دلي قبدهان ويوين بادلي أبيال بادلي ولالا دلي فاميزا تذكر دلي واردين تأكسو قوين waxaa laga yaabaa habaarka ayaga aad habaareysaan waalidintoodu inay dhibsadaan waalid walba cunugiisa aduu si walba u xiyaa xataa cunugiisa asaga dhalay waayo horey waxaa loo Soomaaliye ugu maamaday bari aadan dhalin caasi aad dhashay baa kaa ku dhaamo bari aadan adiga dhalin caasi aad dhashay baa ku dhaamo Soomaali baa horey ugu maamaday hooyo walba gabadheeda way jeceshahay hooyo walba wiilkeeda way jeceshahay ها حماده ها سماده أياد أدوك سوق أي أياد أيوك يمي وحال لغيه أبا وردين تقلي دات كان إنه إذا نفسنا يان
waxa kale oo mashaqo ku dhigteen Soomaali hadaa tihiin dad dhintay oo na nooleyn bad xataa aflagaadaysan. Qof baad waxaad caayaysan waaridiintiisi asalkiisi meeshuu ka yimid yaa ka nool yaase dhintay dadkaad aflagaadaynayso horta yaase ku banayay adiga inaad aflagaadayso dad insaan ah oon adiga waxba kaa galin oo adiga waxba kugu samaynin yaa ku banayay adina aflagaadayso ilaahay ka cabsada dhannigana iska daaya ma fiicna dhanniga waa shay xun malaha waa shay xun iska dhaaf ha malayn qofkan waxaa laga yaabaa gabdhaan hadda aflagaadaynaysaan oda caayaysaan waxaa laga yaabaa inay dad wanaagsan yihiin markaad la dhaqanto ood guda ahaan u fiiriso cumahan yaroy samaynayaan allah subxaana watacaala ka hanuunin karo ilaahya ka hanuuniyo ilaahayna ka wanaajiyo cayda aad dadka caayaysaanna way ku sii duloobaan dadka kuma soo hanuunaan cay wax ma hanuuniso aflagaadi wax ma hanuuniso habaar waxba ma hanuuniyo nacalad qoflow nacladi waxba ma hanuuniso qofka ilaahay u bari allah iyo adigoo ismaqlayo ilaahay u bari asagoon ku ogeyn ilaahay u bari ducada midda asagoon qofka ku ogeyn aada u duceysaa ugu wanaagsan oo ilaahay agtiisa ka fadli badan labada gabdhood miswal iyo canab kuweyn waxaan leeyahay ilaahay subxaana watacaala hase u hanuuniyo wayna idaawan doonaan wayna arki doonaan habar yar hooyo eedo intaba inaan idin ahay baa laga yaabaa waayo waa idinka weynahay ilaahay waxaan inkaga baryayaa waa habeen jimcee ilaahay inuu hanuun hidaayo min allaahi inuu allah raxmaanka idinku soo dejiyo ayaan ilaahay idiin weydiinayaa mar walbana waan idiin weydiin doonaa ilaahay waanan idiin baryo doonaa gabar walba oo soomaaliya oo dullaysan oo hallaysanna ilaahay subxaana watacaala u baryo doonaa inuu ilaahay soo hanuuniyo oo ilaahay soo hagaajiyo biin illaahi kariim wiilasha iyo gabdhaha allah subxaana watacaala ha hanuuniyo ilaahayna ha wanaajiyo biin illaahi kariim soomaaliye ilaahay ka cabsada dadka cayida ka daaya aflagaadada dadka ka daaya qof insaan ah oo bila aadan ah od xataa ka warramin ugu yaraan waxaan waxa ku jirrabi karo qofkan inuu sameeyo ood hoos ahaan ula sheekaysan ood hoos ahaan u wareysan inaad caydood aflagaadayso bannaan cidla ah waa laga qurux badan yahay qofkan berri buu ilaahay u toobadkeenu uu soo hanuuni oo xumihi uu ka toobadkeenu uu samaynayay adiga caydii aflagaadadii aad aflagaadaysay yaa kaa cafin doono asaga kuma cafinin adiga maada dhinni cafi yaa kaa cafin doono adiga caydii aflagaadadii qofkan aad aflagaadaysay asagii ilaahay turjumaan uma tiid uma kala turjumaysi asagii ilaahay uma kala turjumaysi jannaduna adinka gacanta kuma haysaan cadaabkana adinka gacanta kuma haysaan ilaahay ka cabsada dadka ka daaya cayda iyo aflagaadada qofka insaanka haddaad wax u sheegayso u nasteexee si raxmad leh oo nasteexe leh oo wanaagsan qofka ula hadal laakiin aflagaadada way reeban tahay cayduna way reeban tahay waa la reebay wax fiican maahan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay haddaad hadlayso wax wanaagsan ku hadal oo khayr ah haddaadan ku hadlayn iska aamus marka annaga soomaali haddaanahay dhibkan haysto aflagaadada cayda xumaanta wallaahi haddaa fiiriso dadka haddaa fiiriso inta badan nolosha kasii dhacayo ama halaysan haddaad fiiriso inta badan aflagaado iyo dhibaatooyin loo geeyaba dadka heerkaas gaarsiiyo waayo qofka bini aadamka wasla sheekaysanaya maskaxdu iskala sheekaysanaya qalbigu iskala sheekaysanaya war ilaahay ka cabsada ummadda cayda ka daaya ilaahay ka cabsada ummadda cayda ka daaya ummaddan allahba abuurtay adinkana ilaahay baa idin abuurtay subxaana watacaala allah subxaana watacaala inay ayaga idinka kheyr badnaan doonaan baa laga yaabaa inay ayaga inka wanaagsanaan doonaan baa laga yaabaa haddana ay idinka wanaagsan yihiin inta yar ood meeshaas aad ka arkaysaan qadka ima ogii inka badan ina adinka ku wanaagsanayn inay ayaga ku wanaagsan yihiin baa laga yaabaa oo ayagu ku fiican yihiin war ilaahay ka cabsada dadka waa la waaniyaa waxbaa loo sheegaa qofka insaanka ah dadka lama aflagaadaya dadka aflagaadaynina dadka cayda ka daaya cayda wax fiican maahan cayda wax fiican maahan inta caybaa soo qorisan aflagaadaa soo qorisan idinma caayaan idinma aflagaadayaan dadka cayda ka daaya ilaahay ka cabsada gabdhaha yaryar oo waaridka u nahay ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa anigu kulay waarid baan u ahay ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa hanuun hidaayo min allaahi inuu ilaahay kusoo dejiyo ayaan ilaahay u weydiinayaa biidni illaahi kariim waynu kusoo degi doontaa insha allahu tacaala waynu soo hanuuni doonaan gabdhaas
قبل ما نقصنا سي أخلاقيا هذه السوشيال ميديا كجيران سي أخلاقيا وجوه أي نقدونان بإذن الله دركودنا اسكو أستروقاتو أي نقدونان إلهي إذا مكيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلاش إلفيس وربتي أنت سير إن إنكلا هذا الشو.